masha Allah waa maalin qurux badan waa maalin sabti ah 6da bisha July sanadka 2019 waa hal saac subaxnimo waxaan ku soo ganahay waa Erbro safarka qaybtiisa kowaad ayaa hadda noo soo idlaaday alxamdulillah safarka weli wuu sii socdaa ee muqaalka la soo alxamdulillah waxaan imaanay meesha ay ka bixinayaan basaska meesha loo socdo iyo meesha la aadi doono insha Allah muqaalka ay iska moodin la socdo insha Allah waxaan soo gaarnay Skara Somerland ma sha Allah waa markii ugu horeysay farxad ayaan ii tahay inaan maanta ma sha Allah intaas wadad aan la qaadan doono farxadda meeshaan ee macnaha ka dhici doonto waxaan rajaynayaa inay noqoto maalin aad u qurux badan maadaama aan waqti la qaadan doono dad badan oo markaas ka yimid meelo kala duwan ma sha Allah waa Skara Somerland masha Allah barnaamijkan quruxda badan u jeedin waa ninka isku soo dabariday waa master Umar assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh magacaygu waa Umar Maxamed Ahmed waxaan ka mid ahay ururka la yiraahdo Iran Piston Foreigner leedareeshoodan ka mid ahay maantay waa maalintii aan soo aadnay Skara Somerland waxaan ka soo safarnay magaalada Erbro waalidinta iyo caruurtooda si ay farxad isku wadaagaan samarka maarayt ugu faa'iideystaan waana sanadkii afraad aan qabanayno alxamdulillah wallahi baahi waa cadow waxa waa ugu dambeyn ma sha Allah waxa waa xogaa yar hadda waxa waa dhaqdhaqaaq wala sameyn kara asxaab aad qurux badan ila fadhiisa ma sha Allah u jeedaan asr qalid umar ciise maxamed iyo ninka ma sha Allah toora ala socda insha Allah masha Allah inaba caadi ma hadaba meeshan qaabka loo koray ama loogu dhaxbaxayo ila arka masha Allah waa tarina saarna waxa kadib waa tarinka u dhaqaaqaya tarinka sidoo noo wado wuxuuna geynaa Eskilstuna wax la yaqaan kara male tarinkan waxa waa koronto kuma shaqeeyo benzin kuma shaqeeyo gaas kuma shaqeeyo biyo kuma shaqeeyo wuxuu ku shaqeeyaa magarnaysa dhuxul iyo qashin waxyaabo ku socda ma fahad wax la yaqaan kara male waa ka u dhaqaaqaraba soy soy
وأنا سول لابني ما شاء الله كان أرق وين فرحسين والديت الأمانتود فرحت يمارك سهرين أد أيام هو محنق هنا أنا جال مارك سه كمون ك والديت أنا جال قيب قاتي عد كستو أد بقى ما سنتي الأمانتين كسوس إن شاء الله تعالى سوس وكر يكسب بدن يمارك أنا جينا سند عروتي والديت فرحت يبشبش يبرواق وهلان سهرين الحمد لله إله يا مهلا وضمبين وحنوصي صعنا وحيته وجري هنا بس كي يا إما ما شاء الله وحيد ماله هذا قرح بدن إن شاء الله وحنرجعنا مقال كان إنه إذا قنعدونه مقال كان مقال كحجة وعلى أسلوب وإذا لسه ذا إيوه أنا بتكلم